ku xignow badda cas 24 TV. Maamulka gobolka u dalinyakan degmada ayaa maanta si wada jir ah u bilaabay olol nadaafadeed oo lagu nadiifinayo goobaha qashinka ah ee ku yaala magaalada Buurama iyo sidoo kale xarumaha wasaaradaha laamaha dowladda ee Soomaaliland ee gobolka Awdal. Waxnimadii hore ee saaka ah oo olol nadaafadeed laga bilaabay gudaha magaalada Buurama ayaa waxa ololahani hogaaminayay xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurama iyo sidoo kale duqa degmada Buurama Saliban Xasan Xadi. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurama Xasan Yuusuf Riraash iyo sidoo kale duqa degmada Buurama Saliban Xasan Xadi. Waxaanay yidhaahdeen aan ku jirnaa olol nadaafadeed dhammaan shaqaalihii dowladda, gaadiidkii dowladda hoose ee Buurama, cagaftii dowladda hoose ee Buurama, waxaan wadnaa magaalada oo dhan olol nadaafadeed baan ka wadnaa. Wixii magaalada meelihiisa oo kale ahaa waxaa ku jira gruub dowladda hoose ka mid ah ku jira, iskurugada ku jirta, cagaftii dowladda hoose ku jirta, dhowr goobood kula wada arki doontaan. Waxaana laga shaqaynayaa qashinka, maadaama xilli roobaadka aynu joogno, xanuunana adduunka laga sheegayo inaynu ololaha nadaafadda xoojino. Bulshada reer Buurama waxaan leenahay ha laga qayb qaato ololaha nadaafadda iyo shirkadaha qashinku. Hawshuna si fiican bay u bilaabantay, wayna socon doontaa ilaa magaalada nadiifinayo ama waqtigeedii la gaaray hadduu la yidhaahdo roobkuna way nagu soo dhow yahay. Qof kasta oo muwaadina oo reer Buurama waxaa la farayaa inuu qashinka xil weyn iska saaro. Shacabka war ninka soo gurigaaga hortiisa nadiifi. Nadaafaddu waa nisfu min iliman, iimaanka barkiisa weeyaan. Marka nin kasta gurigiisa ha nadiifiyo, ha la shaqeeyaan hay'adaha nadaafadda ka shaqeeya, ha la shaqeeyaan dowladaha hoose, ha la shaqeeyaan cid kasta oo ka shaqeynaysa nadaafadda ka shaqeynaysa. Kooda iyaguna waxaa ololahani nadaafadeed saaka ka qayb qaadanayay maha wasaaradaha ee ku yaala gobolka Awdal sida waxbarashada, gaadiidka iyo sidoo kale guriyeynta. Dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen joognaa hayeen wasaaradda waxbarashada ee sayniska gobolka Awdal, waxaanu maanta ka qayb qaadanaynay maalinta nadaafadda loo asteeyey ee dalka oo dhan. Waxaan aad uga mahadcelinaa dhammaan haweenka shaqaalaha ah ee wasaaradda waxbarashada ee heer gobol oo hawshaas si fiican iyagu naga dul qaaday oo dhammaan nadaafaddii ka qayb qaatay. Waxaan nahay wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta, qayb laxaadla ayaanu ka ahayn eeriyada xafiisyadayada iyo dhammaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa inay maxaa ku dhahday nadaafadda si gaara loo ilaaliyo. Waxaan wadnaa ololaha nadaafadeed haddaan nahay shaqaalaha dowladda iyo haddaan nahay madaxdii gobolka. Waxaan maanta oo bishu 12-ka bisha 3-aad ay tahay aan ka bilownay wasaarad wasaarad haddaan nahay wasaaradihii dowladda maanta howlgelinay shaqaalaha iyagii iyo dhammaan dadkii kale oo iyaguna shaqaynaya. Leenahay aad iyo aad u soo dhoweyn dadka nadaafadda ka qayb qaadanaya. Shaqaalahana gebigood waa amarnay inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Waa Jamaal Cumar Tubeec, Telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Buurama.